waxaynu hortaaganahay golihii wakiilada ee ummadda reer Soomaaliland soo dooratay oo aan garan karo ama aad garan kartaan tacabka iyo dhibta iyo doorashada siday u cuslayd iyo waqtigaynu soo maray. xildhibaanadu markay halkan yimaadaan golaha wakiiladu waxaa hadda idin hor fadhiyaan malaynayaa oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro oo aan isleeyahay muddo 12 sano ka badan ayuu guddoomiye ka soo ahaa golaha wakiilada. waxaa kaloo idin hortaagan anigoo muddo 12 sano ka badan golaha wakiilada xubin ka soo ahaa. waxaanu qiyaasi karaa waxa xildhibaanka la soo doortay maskaxdiisa ku jirtay. waxaa la qiyaasi karaa waxa xildhibaanka la soo doortay uu ku fikiray iyo xaaladda iyo marxaladda waddanku ku sugan yahay, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay awood kale oo waddanku leeyahay. xildhibaanada la soo doortay waxaan qiyaasayaa intooda badani waddanka inay xoogogaal u yihiin. marka ugu horeysa, marka kaambeynka lagu jiro kolley, waxaa khasaba in meelo badan gacanta lagu fiiqo. laakiin awoodda dowladdu dastuurka ayay ku kala qeexanta. dadku dowladda waxaa la isku yidhaahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadda marka la isku daro ama golaha fulinta iyo golaha garsoorka, intaa marka la isku daro ayaa la yidhaahdaa dowladda. marka golaha wakiilada laga hadlayo iyo guursidana golaha golayaasha sharci dejinta ayaa la yidhaahdaa, xukuumadda marka laga hadlayana golaha fulinta la yidhaahda. waxay leedahay awoodo kala qaybsan oo xadaysan oo aan laysu dhaafi karin. qaab ay u wada shaqeeyaanna wuu jiri doonaa insha allaahu. waxaan isleeyahay waxyaalaha ragga yaqaanaana waa yaqaani, aqoon badan baa raggu leeyahay oo waa rag aqoon ku soo baxay, laakiin kolley qaabka loo wada shaqeeyo, sida sharciga loo curiyo, cidda xaqule inay curiso, xogayihii guud iyo baa jooga oo isaguna golaha wakiilada muddo fara badan. waxaan isleeyahay 20 waa ku dhowdahay, annagana naga sii horreeyaa noogu nimid ayaa jooga oo isaguna mimorigii golaha wakiilada oo dhan ah. waxaan marka ugu horeysa leeyahay soo dhawaada cuqudad yaynan kala qaadin, waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Soomaaliland kulmisay oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. waajibaadkiina dastuuriga cid idinku faragelin kartaa ma jirto. madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku qasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda. sababtoo ah waxaa ina kala xadaya waa dastuurka. kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu noqonno dad sharciga ilaaliya oo qof kastaa ku ekaado ama mas-uul kastaa ku ekaado mas-uuliyadda sharci ee uu leeyahay. anigoo afka xisbiga iyo af xukuumaddaba ku hadlaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, wada shaqayn fiican baanu. xildhibaanku marka uu ka soo baxo xisbi ee uu golaha wakiilada yimaado waa national figure. ma odhanayno constituency-giisii kuma xibna, laakiin marka uu golaha ka hadlayo, sharciga uu samaynayo iyo fekerkiisu waa from gees to gees. wax ummadda reer Soomaaliland oo dhan xambaara ama sharci ummadda reer Soomaaliland oo dhan dan u ah ama sharci ummadda oo dhan brotogreeya ayaa xildhibaanka looga baahanyahay wax kale oo uu ka hadli karaa marka uu sharci samaynayo.
سياسات فكر نشنا على قف كستاكوية هاي حلو لأن هاي برشوة ناكسن وضع شقيم ناكسن سردوين ناكسن احترام بانو يدين هاينا قف كستا أقلها وكيلة ذا كميدة أولا صادر تاي حكومة وحيو ديارو تاي إنا يسلو لشغيس حسب كستا أو كصابح سببتها ومواد مرك أي نوح كلا دور دوران يعني مرك أي نقولياش بكرة تشرو يحسبيه ذا كتشرو والله جاي أبغى مر إنا إنه وح كلا دون دورنا لكن مرك قلها هو كل الآتي بوري إسكوبي ذا أو إسكودانا أو إسكو هل هدفه أو ذلك هو الشغيل يبتي آدي أبغى نجلس سلام يا